وكما أورور سياسة ديتك كوايي واحطا غيرا مغالا دا بورامي حارونتا قوبل كاوضال إدادك اللوغة باحنا كسو داد قرييي مغالا دا هرقيسة محاي تاهي سببتا وغوايي كون قوفو كبو حسادو مدحتا بشادا قوبل كاوضال حارونتي سبورامي محرقوف باكادا حايسا سياسيغا هقامين ايا أورور سياسة ديتك إدادك قوبل كاسي ديگن وربيحين تيهنن هايي نكو قدو بيندو ناري مهاسي wararka ka imanaya gobolka awdal ee galbeedka Soomaaliland ayaa waxa ay sheegayaan urur siyaasadeedka Waaberi oo uu hoggaanka yahay Cabdiraxaaq Taashiin uu ka waayay wax taageera waxana uu taageerayaashii ku buuxsanayay kun qof ee looga baahnaa shardiga ahaa uu ka soo daadgureeyay magaalada Hargeysa habeenimadii xalay siyaasigaasi oo wax taageera ka waayay deegaankaasi ayaa waxa uu ka baqay inuu urunimadiisa ku waayo kadibna waxa uu basas u kireeyay dadka ku nool magaalada Hargeysa qaar ka mid ah kuwaasi oo u buuxiyay kunkii qof ee madax taabashada ahaa ee looga baahnaa macluul ku hayn ayaa ka dhaxay Cabdiraxaaq Taashi iyo reer Awdal ayaa ah su'aasha isweydiinta mudan ee markaba kugu soo degdegaysa tani ayaa waxa ay salka ku haysaa midowgii dhawaan iyo wada hadalkii u socday ururada Waaberi iyo Hilaac oo kaga baxay Waaberi Hilaac taasi oo ay u cuntami weyday inuu Axmed Ismaaciil Samatar Musharrax ka noqdo urur siyaasadeedkaasi hadiiba uu xusbi noqdo waxana arintaasi ay ku biyooshubtay fashil iyo kala kac iyada oo markii dambe siyaasi waliba ururkiisa si gaar ah ugu ololeeyay reer Awdal oo ku qardoofaynaya arrinta urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxa ay ka laabteen gacmaha maanta oo u baahnaa waxana ilaa iyo habeenkii xalay ahaa wadada Hargeysa iyo u dhaxaysa magaalada Buurame ay ahayd mid mashquul maadaama ay ururro badani daad gureynayeen dadkooda hase ahaatee ilaa iyo hadda ilaha xuquuqaalka ah ee aan warkan ka soo helay ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan in urur siyaasadeedka Waaberi ka daad gureeyay dadkiisa magaalada Hargeysa urur siyaasadeedka kan ayaa markii hore waxa lagu xamanayay inay xukuumadda Soomaaliland garab siinayso hase ahaatee arintaasi ayaa noqotay mid waxba kama jiraan waxana uu noqday mid uu Cabdiraxaaq Taash kaligiis wato iyo xubno kale oo la aaminsan aragtidiisa Soomaaliland oo doorashada madax taabashadu ay ka bilaabantay maanta ayaa ururo badan ku fashilmeen gobolka Awdal waxana ka mid ah urur siyaasadeedka Waaberi su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ka mid ah meelaha kale ee Soomaaliland ay ka bilaabmi doonto doorashada madax taabashadu sidee ayaa dadka Hargeysa basas loogu daad gureyn karaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.